السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدل مالي وناس نكسو دعوة برنامج كنا ورجل سيرو بوقع عن صنع وانا سمعني يعني سيدوك القضاء بدل سبورتس كودن بي فلن دعوة هدي أتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك إشاري كومنت كومرنا وحامرك واتكو بلا بنا دعوة يا شقي ما بدل الشيكو ينك إنجلش برمي اللي كجرو كدي مركي كو عدا أسنع دي باتة دي كسي بدنسو كولن كي ودن بينا قران كو دا قول درو حاد عن دبرك أسار سكوح دا بان لي عيار هل قولي أبر كسو إلا تقولي كنو حاس كده شكبتن كو دا بياري أمريك أبوما يان قيبت اللي بعد عيار تسوك لتنا قيبت اللي بعد عيار تأرسنا العسان وحاك قاتي قرن الشاكة أو سوين لو قول لفعل كي عرورات كو سمي سكو سو دوب عرتيت كو حديسة عوانا دا إيقا قاتين والا قبدي عسان وحاك قاتي شاكة قولوا حاس كده شنين كلا ومقع أوباما يان أرسنال وحكي لجنت هاتن إي بي إل نيك جيران كالن شن التوانات كلا سرنت صدق كلا تون كوحدا حالك وكحية مركي لقى عبر قات لبي تبون كلنا عيارم صدح التوان دبعوت إن ليهين صدق كلا تون أرسنال وحي هاتن أسير على عين بندق وولي تبلا وشد هريال كيرك واد إنجليز كمركي لبي تبون كلنا عيارو تن إي وحد دبلا ولا بنا حل عرات كأكون سجل بقى تدباتن أفر تدباتن إشنتي صدق كلا جان ريس كان حالات دود السيح عمر كان سيب لارن حين قلنا سهاتن أفر كلنا إسكو حكتو إن جران كود لقى بدنا مركي وحلا قادن كرم أهن لكن أرسنال مو san qosani macalinkooda arteta wuxuu leeyahay wali waan soo kaban karnaa oo xaaladan waan ka bixi karnaa laakiin ogaada arsenal hadda waxay halis ugu jiraanbo saddexda kooxood EPL ugu hooseeyo inay hoos u dhacaan sababtoo halka ay hore saru aadi lahayn arsenal gadaal u socdaan kaalin 15 ay ku jiraan sanka dhawaadina 13 dibcood ay leeyeen fulham oo ku jirta kaalin 18 8 dibcood ay leeyeen farqiga labadan kooxood u dhaxeeyna waa 5 dibcood marka gaabka arsenal meesha ku gaar lahayn top 4 waxa ba dabcan ka halis ugu jiraan ba hoos inay u sii socdaan arteta kooxdiisa haatan waxa ku dhacday guuldaradii lixaad ku dhacday xil caalamkan 12 kulan iyo gul dar aan accept bal wax la aqbali karo waxaan u rajaynayaa arsenal ma ka dhibaato inay ka baxdo ogaada arsenal mashquul kooda uu sii socon doona kooxdan arbacada waxay la ciyaar doonaan kooxda southampton waqti fiican ku jirto halka dabcan banlane ay safar u yihiin kooxda aston villa sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan gunners ka xalkooda xun intaas aan ku soo koobayna wali waxa lagu sii daray xogta marka aan la wadaagno arsenal 12 kulan premier league ciyaaran waxay ku dhaliyeen 10 gool waa goolashooda ugu yar maxsuul ahaan ee la imaadaan tan iyo xilcaladkii 1982 oo 12 kulan ugu horeeyay real kooxdan ay ku dhalsheen 8 gool oo kaliya marka arteta amurta haysta ma sahrano waxaan rajaynayaa arsenal dhibaatada inay ka baxaan wali bixi taa san daj macalin kooxda banley hoggaamiyo markii ugu horeysay goolkeela kooxda arsenal waa markii 12aad oo english premier league la ciyaar macalinkan hore 9 kulan arsenal way uga badisay sidoo kale tan dabcan hal kulan barbardhac uu la galay hadda ayaa loo diiwaan geliyay guushiisa ugu horeeyay san daj oo ka helo kooxda arsenal marka waxyaabahaas aan ugu filan dhibaatada kooxda arsenal ay ku jirto dhinaca kale hadii arsenal xaalad ku xuniyay kooxda leicester waa high flying 3 gool iyo 4 waxay kaga badiyeen brighton wali ba hoggaanka EPL na kaabi ku waan hal dhibic kaliya waxa kaga hayaan kooxaha Liverpool iyo Crystal Palace oo Liverpool iyo aanada iyo dabcan Spurs oo barbardhac galeen Spurs hali hal waxay la galeen barbardhac Crystal Palace Liverpool sanniye jab ku dhahna barbardhac waxay la galeen kooxda Fulham hali hal waxa ka faa'iideystay marka Jimmy Vardy iyo kooxda Leicester oo 3 gool ee barku garaaceen kooxda Brighton Vardy ayaa ciwaanada qaatay 2 goolna uu caawiyay goolna uu dhaliyay ciyaarankan wuxuu gaar ahaan xisaabta 2 gool 10 gool EPL xilcaaradkan waxay ka dhigantay marka kooxda uu hoggaamiyo Rodgers waa high flying EPL hal dhibic hoggaanka loo heesan ka dhawaajina marka Leicester lama dhayilsan kara xil caalamkan wax walba laga filan karaa daawadayaasha qiimaha badan hadii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ciwaanada ka soo baxay waxa qayb ka ah ama haatan in boqol dhibaatada kooxda Liverpool ku sii badanaysa tababare club wuxuu sheegay Diego Jota inuu kooxdan ka maqnaan doono ilaa laga gaaray bisha Febraayo waxayna ka dhigantay 8 toddobaad nagu soo foole ama 2 bil nagu soo foole ciyaareenkan Portugiiska Liverpool adeegiisa ma heli doonto sidoo kale Liverpool dhibaatada ku sii badatay maadaama club uu sheegay ciyaareenka lagu magacaabo Joel Matip dhibaato dhaawac dhanka dhabar ka soo gaartay in loo beddelo kulankii Fulham oo qaybta ciyaarta ma ku dhalisay celin way marka waxay ka dhigantahay ninka lagu magacaabo Matip asigana waxa cabsi laga qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado dhinaca kale Paul Pogba waxa difaacay wakiilkiisa oo sheegay dabcan Pogba inuu yahay ciyaaryahantay wanaagsan laakiin dhibaatada ay ka jirto Manchester United Mino Raiola wuxuu leeyahay 4 sano iyo bar ayuu Pogba joogaa kooxda Man United wayna ka faa'iideysan wayna saa darta wuxuu leeyahay Mino Raiola Pogba waan ka wadi doonaa Manchester United waxaana geyn doonaa koox ka faa'iideysan karta iyada uu leeyahay wuxuuna ka dhawaajiyay inuu yahay world class player Raiola wuxuu u jawaab celinayay Roy Keane iyo Paul Scholes iyo Gareth Neville weerar ku qaadan bilowga toddobaadkan kulankii United ee la ciyaaran City oo Pogba ay ku tilmaamay bandhigis aad iyo aad inuu liitay ka kala daawadayaash ma badan sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxa qayb ka markii aan filan ciyaareenka Jarmalka way arga Sami Khedira oo 33 jir waxa la sheegay bisha Janaayo inay doonayso kooxda Everton sida laga soo xigtay shabakada caankeeda Bild ee gudaha Jarmalka soo baxdo Khedira wuxuu diyaar u yahay macallin Carlo Ancelotti la shaqeeyo oo isaga soo tago kooxda Juventus dhinaca kale Dele Alli wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iido dalabka Paris Saint-Germain Spurs waxay diyaar u yihiin ciyaarankan ama inay ku fasaxaan 33 jirkan caasimada Faransiiska ay doonaan bisha Janaayo sida shabakada Star ay soo daabacday
sidoo kale tashaykooyinka la jiray waxaa qayb ka markii aan fernando daawadayaashka ma badan ciyaaranka lagu magacaabay isco wuxuu diyaar u yahay inuu soo aado english premier league macna sidaan wuxuu shaa ciyaaranka inuusan hor istaagi doonin 28 jirkan waxaa qalqaale ugu jiraan kooxaha everton iyo arsenal sida shabakada marka ay soo daabaceyso sidoo kale sheekooyinka la jiray waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan ciyaaranka lagu magacaabay memphis depay waxaa la sheegay si liyaab inuu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta paris saint germain kadib markii la ogaaday ciyaarankan qorshe uu ku adilaa kooxda barcelona inuu fashilmi rabo 26 jirkan hadda wuxuu ciyaaraa kooxda olympic lyon qandaraaskiisana gabagabo ku dhow yahay sida shabakada la brisian ay soo daabacday dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda spurs waxay diyaar u tahay dhigaad yuventus inay ku wareejiso 64 milyan oo bonus ay kaga soo qaadato 27 jirka weerarka ciyaar paulo diabala ciyaarankan wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago bisha janaayo sida haatan shabakada sportive ay soo daabaceyso dhinaca kale kooxda arsenal weli ma aysan ka quusan qaabkii ku hileed husaam or oo 28 jir ah oo kubadda u sameeyay kooxda olympic lyon laakiin culays wuxuu kaga imaanaa kooxda paris saint germain oo ciyaarankan ayadana doonayso bisha janaayo inay qaadato sida rmc sport ay daabaceyso ugu dambeyntii daawadayaashka kubadda shabakada caanka ee football london waxay soo xiganaysaa macalin frank lampard oo difaac ciyaarankaas lagu magacaabay kai havertz lampard wuxuu sheegay havertz weli inuusan la qabsanin kubadda cagta ingiriiska ciyaarankan wuxuu sheegay lampard inuu xanuunsaday coronavirus ku dhacay sidoo kale la qabsi ebl ka rabto arrimahaas waxay keenay ka dhawaajiy lambad bandhigiis inuu liid havertz gaar ahaan kulankii everton oo si weyn u dhalay jarmalkan qaabka ugu ciyaaray si kastaba ahaat havertz waxaa la rajeynayaa kooxda jels inuu caawiyo laakiin culayska haysta ninkan waxay tahay price tag ama lacagta dul taalo maadaama 71 milyan oo bon kooxda jelsi kusoo qaateen lacagtiisana ilaa 90 milyan oo bon ay gaari doonto haddana bandhigiis waa mid aad iyo aad u liita marka lambad maalin walba wuxuu diyaar u yahay af inuu ku difaaca kai havertz ilaa uu kala qabsanayo nolosha kubadda cagta ingiriiska bal markaana tagna gudaha talyaaniga aan firino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacayo ciwaano xiise badanaa jira sababto cr7 lukaku waa isku jawaabeen halka dabcan ac milan uu badbaadiyey ninkooda lagu magacaabo thio hernandez oo bandhig harsaraa sameeyey jaraa'idka caanka laga sii hadal sportiv markii aan firino marka koowaad waxay ku bilaabeen thank you thio waa mahadsantahay thio sababto minana u mahad celishan ciyaarahanka lagu magacaabo thio hernandez wuxuu ka badbaadiyey guuldarada viola maadaama laba gool eber la geeyey kooxda baarama geysa laakiin soo laabasho adaga milan sameeyeen labada jeer waxaa gaaray shabaqa thio hernandez oo weliba xilliga dhimashada kooxda milan badbaadiyey haatan isku wadaataa wuxuu noqday mid furan kadib markii milan taaka loo dhigay afarta kooxood ee isku soo xigaan farqiga u dhexeeya waa 4 dhibcood oo keliya saa darteed loolanka horyaalka haatan wuxuu noqday mid furan macalin stefano pioli wuxuu leeyahay ujeedka annaga u socono waxay tahay top 4 inaan ku dhamaysano contractga milan la galan waxay tahay macalinkan inaan kooxda ka caawiyo sida ay top 4 ku dhamaysana laakiin wuxuu leeyahay haddii horyaalka aan qaadayna dadaalkaas waa la imaan doonaa sidoo kale tan macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay kooxda milan sanado badan uu sii joogo dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen la gasaa del sportiva nere azuri oo soo laabteen kadib markii guul muhiima ee safar ku gaareen kulankii kaalyari aadeen naadiga antoni coint hogaami waxay kusoo badiyeen 3-1 hogaankana 3 dhibcoodaa looga hayaa lukaku shabaq u gaaray si qurux badan inter milan ay u ciyaareen dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen la gasaa del sportivo qodob kale xiise badan ku aadan cr7 ciwaanada qaatay kadib markii biancaneri uu ka caawiyey inay dabcan 3-1 safar kaga soo badiyaan kooxda genoa ronaldo wuxuu dhaliyay 2 gool kulaad wuxuuna u dabaal degay kulankiisii boqolaad sidoo kaleetana waxay qodob ka soo qaateen la gasaa del sportivo napoli iyo ganeri gatuso oo guul muhiima gaareen waxay ka dhigantahay marka napoli iyo juventus oo isku dhibco hogaanka 4 dhibcood waxaa kaga heysaa milan arbacadana showdown ama kuran xiise badana sansili ka dhici doono oo dhexmari doono inter milan iyo napoli haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira waxay leeyihiin la gasaa del sportivo maanta waxaa la samayn doonaa isku aadka uefa champions league ah weliba waxay leeyihiin dabcan waxaa halis lagu jiraa andrea birlo kooxdiis yuventus inay ku aaday atletico madrid waana naadiga ugu dhibka badan leyn birlo iyo yuventus ay wajahi karaan haddii atletico madrid qoratuurka ay ka badbaadaanna dabcan waxay leeyihin kooxaha kale way iska xalin karaan la gasaa del sportivo waxay sheegeen dabcan sidoo kale atlanta iyo lasi waxaa sugi doona qoratuur adag oo waxay leeyihin city real madrid iyo kooxa adagaa sugi doonaan oo ay maanta ku adi doonaan koryaal del sportivo aan filino coverka waxay siiyeen dabcan wacdaraha talyaaniga ka socdo iyo dabcan shalay kulamadii la ciyaaray iyo dabaaldegii meesha ka dhacay waxay leeyihiin milan waa lagu dhegay laakiin waxay leeyihin dhegeysta milan lagu dhegay waxay noqoto horyaalka u noqday mid haatan furan oo loolankiisa uu furan yahay farqiga dhibcahan aad u yaryahay saa darteed waxay leeyihin ilaa laga gaaraya christmaska 23 December talyaaniga lagu kala tegi doona fasax la aaday 2 toddobaad fasaxaas ka hor waxay leeyihin waxaa la ciyaari doona ku dhawaad 3 kulan 3-daas kulan waxay go'aamin doonaan horyaalka cidda hogaanka u hari doonto rosaneri 2-2 waxaa ku celisay barma inter waxay safar kaga soo badiyeen kaalyari lukaku shabaq u gaaray sidoo kaletana waxaa dabcan leeyay koryaal del sportivo cr7 wuxuu dhashay 2 gool kulaad xilliga u dabaal dagaa kulankiisii boqolaad oo uu marwada duqda u ciyaaray halka romana 5 gool iyo 1 ay ku badiyeen bolonya garaaceen kooxda romana way soo laabteen haatan oo weliba waxay ka mid yihiin kooxaha loolanka italian salaada qayb ka ah maadaama roma kaalin 5aad soo gaareen hogaankana markay ugu badan tahayba 5 dhibcood keliya looga hay dhinaca kale markii aan fenotuti sportivo ayagana covarkood waxay siiyeen dabaaldegga yuventus oo ay leeyihin return of lajoya
وحصل لها بتلين فرحدي ديابالا ما دام اشتري الشبق وقاري وحين كجا دقنت ديابالا شنبل كدب يقول للي عياريها كان سفي عن عياري سي ار 7 وحوله شل بقول كلاد يوفنتوس واي ما دين اي لينتوت سبورتيفو هو كان كان افرد بعوض لو هيا ما انت وحي سوغن دونا قول تول كل سمانه جامبيونز ليج يعيد كو ادي دونان سدو كلا تو خيلين نابولي جول وين غارين روما جول وين غارين سدو كلا تنو خيلين اتلانتا جول وين غارين وحي كدغنت لين هوريال كاتالياني شل وحو هوريال مدداله بدن جول فر بدن اسك دش هلك منن اي لين كان باغا سمايان oo wali waxay leeyihiin laba gool ka soo kabteen oo laba iyo laba galan qoriga gooshan waa garaaceen afar jeer ku dhuftey marka Milan waxa uu ma aysan reebanin Interna gool weyn ay gaaran leeyeen Tutti Sportivo hoggaanka saddex dhibcood ah laga hayo isku soo wada duub Tutti Sportivo waxay leeyihiin shalay ahad ahayd waa maalinta ugu madaalada badnay Italian Serie A la arkay kooxaha waaweyn bandhigaha sare sameeyeen superstarada gool dhashay sida guud nu xilin Italian Serie A duusan ku socdo wax walba laga filan kara ugu dambeyntii Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen wiilka ugu magacaaba Haaland oo bilada Golden Boy ga siiyay Tutti Sportivo oo u maad celi maadaama loo dortay kooxda jirka ugu wanaagsan Yurub oo Golden Boy la siiyay ciyaarankan wuxuu leeyahay waxa ii tahay sharaf weyn inaan ku guuleystay Golden Boy hadda wuxuu leeyahay waxa targetkayga ah sidii aan dabcan Champions League ugu guuleysan lahayd maadaama Haaland Reid Smith kamid uu rumowday oo ku aadan inuu Golden Boy qaatay Golden Boy waa abaalmarin caan ah oo xidiga badan oo caan ah soo qaateen sidii Mbappe Messi rag badan kubadda cagta maqam sare ka gaaray ayaa ku guuleysteen bal markaan tagna gudaha Spain aan filanay ciwaanada kala duwan jiraa soo daawacayo ayadoo kooxda Barcelona hoggaamiyooda Messi u badbaadiyay kadib markii xalay hal gool ibar kaga badeen Levante qaybta dambe ciyaarta waxay ka dhigantay markii Messi gool ku dhaliyay waa goolkii 8aad xilli ciyaareedkan dhamaantirta mad kala duwan kooxda Barcelona haatan way soo laabteen hoggaanka 9 dhibcood ah laga hayaa wuxuuna ku farxay macalin Koeman guusha muhiimka ay gaareen kulanka Levante ku qaabileen Camp Nou macalin Koeman wuxuu leeyahay horyaalka wuu si adkaanaya mashquul ka badan awgeed macalinkan wuxuu sheegay dood inuu san qabin hadii ay gool muhiim ah ka helaan kooxda Levante oo gool darada ku dhacday ayagana u celi 3da kooxood ugu hooseeyaan kaalin 18aad ee haatan Levante ku jiraan markii aan fiirin jiraayadka anke marka wax ka gala mal guusha Barcelona waxay deerada saaran isku aadka Champions League la sameynayo oo ay leeyihiin Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo Sevilla maanta waxay ugan doonaan wareega 17aad qoliyaha ay ku aadi doonaan wali Real Madrid waxay leeyihiin group meel jilcaan heli doonaan oo dhibaato lama kulmi doonaan halka Barcelona ay leeyihiin dhibaato adag la kulmi doonaan maadaama Paris Saint-Germain, Man City, Liverpool, Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo kooxo kale duwan ay ku aadi karaan ina kala shabakada AS markii aan fiirin ayagana cover code waxay siiyeen Karim Benzema oo ay leeyihiin kan waa wararihan dhameystiran sababta waxay leeyihiin 33 jir oo noqday ciyaareenkan laakiin wali bandhigaha sara uu sameeyay wali uu bandhigii uu ka sameeyay kulankii Madrid derby lama iloobi karo sidoo uu caawiyo kooxdiisa ee kaalinta uu qaadanay sidoo kale tan waxay leeyihiin ciyaareenkan haatan wuxuu noqonayaa ajnabi ugu wanaagsan kooxda Real Madrid soo maray tan iyo waxa dib lagu laabanayaa xilligii Zidane oo si weyn loo amaan markii waxay leeyihiin Francisco Idil waqtiga Real Madrid markii la fiiriyay taariikh ahaan Zidane cid ka hormari kartay malahan laakiin waxay leeyihiin Benzema hadda kaabi wuxuu ku hayleen darajada Zidane oo kale inuu Madrid ku yeesho iyo ka badan maadaama ninkan miisaan culus kooxda ku dhaxyeelnaayo Mundo Deportivo aan fiirino qol walba waxa u daran dadkeeda u daran dhig karnaa maadaama Marco uu ka soo baxay Madrid oo Barcelona arimaha ka hadlay Mundo Deportivo ayagana Barcelona ka soo baxay waxay dhahayaan happy ending farxadan ku soo dhameystanayna ugu dambeyntii murugtu waa naga hartay waxaan hal gool ibar kaga badnay leen Levante laakiin waxay leeyeen Barcelona istaraagale ku jireen oo si fiican ma aysan u ciyaarin Messi xilli dambe gool dhaliyay sidoo kale waxay leeyeen Messi haatan wuxuu kaabi ku haya iskoorka Bale inuu gaaro Bale ogaada kooxda Santos kali wuxuu dhaliyay 643 gool waa ciyaarahanka hal naadi goolash ugu badan u dhashay haatan Messi wuxuu marayaa 642 gool hal gool u jira darajada oo dabcan Bale muddo dheer haystay inuu barbareeyo ama uu dhaafo marka Mundo Deportivo wax kale wax ka gala hane waxay ka hadleen oo kaliya guushii ay gaareen Barcelona ugu dambeyntii daawadaash kan badan in soo koobnay UEFA Champions League maanta la sameeyay qori Turkiisa wareega 17aad labada doorarka xilliga geeska Afrika magaalada Nyon xarunta Switzerland oo aan UEFA ku taalo ayaa lagu sameeyay doona si kooban in la wadaagno kooxaha kaalimaha koowaad ku soo baxeen iyo kuwa kaalimaha labaad ku soo baxeen haddii aan fiirno dabcan ninka waa ka warqabtiin kaalimaha koowaad kooxaha ku soo baxeen waxaa qayb ka ah si kooban marka in la wadaagno kooxda FC Bayern Munich oo koobka difaacaneysa Chelsea, Borussia Dortmund, Juventus, Liverpool, Manchester City, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid kaalinta labaad waxaa ku soo baxeen Atlanta, Atletico Madrid, Barcelona, Lazio, Leipzig, Borussia Mönchengladbach, FC Porto iyo Sevilla kooxda koobka difaacaneysa daawadaash ma badan FC Bayern Munich waxay ku aadi karaan kooxaha kale ee Atlanta, Barcelona, Lazio Porto iyo Sevilla ku aadi karaan marka Bayern hadii aysan Barcelona ku aadin kulamada kale waa kulamo ay dabcan iska dabari karaan Chelsea markii aan fiirinayo ku aadi karaan waxay ku aadi karaan Atlanta, Atletico Madrid, Barcelona, Lazio, Leipzig, Borussia Mönchengladbach iyo FC Porto Chelsea waxay ku aadi karaan 7 kooxood midkood markii laga reebo dabcan
dhamaanka waxa wada furay hal naadi kaliya isku aadi karaan jelsi waa kooxda group ka soo wada baxayna safiiliya si ka marka safiiliin maal iska dhig inta kala jelsi way ku aadi kartaa sidoo kale kooxa awooda ba markii aan fiirin waxa qaybka Juventus ay ku aadi karaan Atletico Madrid Leipzig Borussia Mönchengladbach Porto safiiliya ay ku aadi karaan Juve waxa u dara markay in Atletico Madrid qorto loo galiyo Liverpool ay ku aadi karaan Liverpool waxay ku aadi karaan option kooda aad u badan yahay Atletico Madrid Barcelona Lazio Leipzig Mönchengladbach Porto safiiliya si kooban waxay ka dhigantaa Liverpool Atlante group ka soo wada baxay maal iska dhig inta kale Liverpool ay ku aadi karaan kooxa kale maah labaad ku soo baxeen Manchester City ay ku aadi karaan waxay ku aadi karaan Atletico Madrid sidoo kale Atlante Barcelona Lazio Leipzig Borussia Mönchengladbach iyo Sevilla si kooban Man City waxay ka dhigantaa markii laga reebo Porto group ka soo wada baxeen inta kale kooxa kale maah labaad galan way ku aadi kartaa ayadoo dabcan haatan afka lagu haayo Guardiola kooxdiisa Barcelona ku aadi karaan dhinaca kale markii aan fiirino kooxa kale awooda badan Paris Saint-Germain hadii aan soo qaadano waxay ku aadi karaan Atlante Atletico Madrid Barcelona Lazio Mönchengladbach Porto iyo Sevilla Paris no option kale aad u badan markii laga reebo Leipzig kooxa kale dhan Paris ay ku aadi kartaa Real Madrid waaba kooban yihiin kooxay ku aadi kartaa maadaama kaalinta kooda ku soo baxeen Real Madrid simbol waxay ku aadi karaan Atlante Lazio Leipzig iyo Porto marka Real ina group kooda kaalinta kooda kaga soo baxeen wax weyn ka caawisay sababtoo ah Atlante Lazio Leipzig iyo Porto waa dabcan afar kooxood oo Real Madrid iska manage garan karto inay dabcan meel saaraan intaas aan kaga gudbana Champions League maadaama in la wadaagay 8 kooxood ee kaalimaha kooda ku soo baxeen iyo xuluusha ama option iska ku aadi karaan simbol waa fahmi kartiina filina dabcan qaabki isku aadku u dhici doono koox walba calafkeeda leedahay idinkana saadaashina ka dhiibta ciyaaraha big match ka jecelshin inay aragtiin ayadoo Barcelona ugu darantay markan Barcelona si gaar ah u xusan inkastoo ay kaalinta labaad ku soo baxeen Barcelona dhibaato weyn soo gaaray sababtoo waxay ku aadi karaan hadii aan la wadaagna Bayern Munich Chelsea Dortmund Liverpool Man City iyo Paris ku aadi karaan sidoo kale Atletico Madrid ayagana waa lamid oo waxay ku aadi karaan Chelsea Dortmund Juventus Liverpool Man City iyo Paris Barcelona iyo soo kale dabcan Atletico Madrid meel qabo ma sugeeso oo kuran adag ayaa sugaya ugu dambeyntii daawadayaashka kubadda cagta ee Europa League aan soo qaadanay asigana qoritoorkiisa maanta la sameyn doonaa wareega 32 ayaa la tuuri doonaa qoritoorkiisa waxaan loo kala saaray dabcan laba qayb loo kala saaray seeded group iyo unseeded group 12 kooxood oo kaalinta kooda ku soo baxeen 12 kooxood oo kaalinta labaad ku soo baxeen iyo 8 kooxood oo UEFA Champions League ka imaan isku daray 32 kooxood maanta loo qoritoori doonaa saacadda geeska Afrika markay ay tahay dabcan sida haatan diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan 3 galabnimo ama 9 saac la sameyn doonaa isku aadka UEFA Europa League hadii aan fiirno marka kooxaha dhariga gaarka gali doonaan oo dan u noqon doonto inay hadhow lugta kuwaad foorikaas aadaan lugta labaadna garoonkooda ku ciyaaraan waxaa ka mid ah AC Milan oo group H kaalinta kuwaad kaga soo baxday Arsenal oo group B kaalinta labaad kaga soo baxday Ajax oo Champions League ka imaaday Club Brugge oo ka imaaday Champions League ka imaaday Dinamo Zagreb oo Croatian oo dabcan group K kaalinta kuwaad kaga soo baxeen Hoffenheim oo Jarmal oo L kaga soo baxeen group L kaalinta kuwaad kaga soo baxeen Leicester oo Ingiriis oo group G kaalinta kuwaad kaga soo baxeen Leverkusen oo Jarmal oo group C kaalinta kuwaad kaga soo baxeen Man United oo Ingiriis oo UEFA Champions League ka soo hareen waxay ku jiraan United kooxa sidii group ka ah oo dhariga kuwaad gali doonaan sidoo kale daawadaash kamada Napoli oo Talyaani ayagana group F kaalinta kuwaad kaga soo baxeen kooxahan aan tirnayn isku ma aadi karaan group dhariga gali doonaan sidoo kale daawadaash kamada PSV Eindhoven ayagana kaalinta kuwaad kaga soo baxeen group E Rangers waxay kaga soo baxeen group D kaalinta kuwaad Roma Talyaani group A kaalinta kuwaad kaga soo baxeen Shakhtar Donetsk Champions League ka imaadeen Tottenham waa Ingiriis group J kaalinta kuwaad kaga soo baxeen Villarreal Spanish group I kaalinta kuwaad kaga soo baxeen intaan kooxdan soo tirnay iyay ku aadi karaan marka oo kaalimaha labaad galeen oo dhariga labaad gali doonaan dariga labaad waxa gali doona kooxa ay ka mid yihiin Antwerp oo Belgium ah oo group J kaalinta labaad kaga soo baxday Benfica oo Portugal group D labaad kaga soo baxday Braga oo Portugal oo group J labaad kaga soo baxday Crvena Zvezda oo Serbia oo group L kaalinta labaad kaga soo baxday Dinamo Kiev oo Champions League ka imaaday Granada oo Spanish ah oo group E ka soo baxday Krasnodar oo Russian Champions League ka imaaday Lille oo France oo group H labaad ka gashay Maccabi Tel Aviv oo Israel oo dabcan group I kaalinta labaad ka galeen Molde oo Norwegian oo group B kaga soo baxeen Olympiacos oo Greek waxay ka imaadeen Champions League Real Sociedad Spanish group F kaalinta labaad kaga soo baxeen Salzburg oo Austria waxay ka imaadeen Champions League Slavia Praha oo Czech group C labaad kaga soo baxeen Wolfsburg oo Austria group K labaad kaga soo baxeen Young Boys oo Switzerland group A ayaa dabcan waxay kaga soo baxeen daawadayaasha qiimaha badan kaalinta labaad kaga soo baxeen sidee isku aadkan u dhici doonaa marka ogaada daawadayaasha qiimaha badan laba kooxood hal group ka soo baxeen isku ma aadi doonaan sidoo kale tan ogaada laba kooxood isku dalna isku ma aadi doonaan saad darteed labada sharciyo ogaada laba kooxood hal group ka soo baxeen isku ma aadi doonaan laba kooxood isku dal maanta la isku ma aadin doono waxaa jira qodob kale oo sharci u gaar ah oo UEFA dhigteen muxuu noqonaa sharcigaas laba kooxood oo ka dhisan Ruushka iyo Ukraine la isku ma aadiyo wareega 32 markii la joogo saa darteed waxay ka dhigantaa arrimo siyaasadeed waxaa jira political conflict ay jiro qalaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine awgeed wareega 32 qoritoorka markii la sameeyay laba kooxood oo maanta Ruush ah iyo Ukraine la isku ma aadin doono bil tusaale aan soo qaadano kooxda Ukraine way ku jirtaa meeshan waxaan soo qaadan karnaa kale Shakhtar Donetsk oo kale aan soo qaadano
kuma aadi karto kooxaha dabcan raashiyanka kaalinta kuwad ku soo baxeen iyo xataa cross nodro kale iskuma aadi karaan albil waxay tahay muhiimaddan ka hadlayna waxay tahay laba kooxood oo raashiya ugu leen ka dhisan iskuma aadin doona wareegga sanad labaad laakiin wixii ka dambeeya marxaladan markii lasoo gaaro wareegga sideedaad iyo semifinaale iyo lama kala ilaasho qoorta la isku gelinaya laakiin hadda for political reason waxaa laleeyahay competitionkan bilow uu yahay inta badan waa la kala ilaashaa waana qodob aasaasi ah oo xiriirka iyo waada ay ku heshiiyeen daawadayaasha qiimaha badan intaasaan kusoo goyna guud ahaan barnaamijkeen wargeysyada ugu caansan ahay oo aan kusoo qaadanay ciwaanada ugu dambeeya sportska haatan daabacayaan iyo sidoo kale wararka xiisaha leh si gaaran aan kula wadaagno Champions League iyo UEFA Europa League isku aadkiis la sameyn doono haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu